السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعدين سلام دمان اصحابتي دقالي قروح البضن لي ميلو البادون كده علي ديسك جوكتان وولاشين شكر محمد علي شكر مسلا يدين ده سوى كل سوى هذا يوتيوب شانل كينا شكري بيوتي شانل شكري بيوتي ومال مهن انك عاموسي ايان ما انتو حايدين وضا فيديو عصوب وواح بضن اتكفى ايدي دونتان واح بضن اتكفى احمي دونتان ان شاء الله حدو الى يرادو so meeshaan waxa nu yaalo kareemo kareemadaas oo dadka aad iyo aad u isgareeyaan ama ay u isticmaalaan kareemadaas arbna inaan ka hadalno maadaama la kala saari la yahay ke orange dal ah ke fake ah ke lway ke saxda kareemadaas arbna inaan ka hadalno insha Allah laba xabba soo qaadanayna labada xabba soo qaadanayno ee nu xarba hadduu sa markii hore page ka hurdaag soo kacay saaxiibtii daraal ahaa duujiga bararsan yahay codkayga xiran yahay een hadii page-ka u sanku ahayn subscribe marka hore subscribe saaro gambaleelkan on ka dhig kadib fikradaada commentiga waa free waa no muhiim inaan hadane aragno aad u mahadsantiin asxaabtida qaaliga team shukri beauty iyo team shukri basalaba aad u mahadsantiin dhamaan kus dadka intii ugu jiro dadka intii ugu jiro kulli waa isku mid aad iyo aad u mahadsantiin waxa idin leeyahay maadaama ilaahay sanad noogu daray cimrigeeni alxamdulillah ilaahay cimri dheer iyo caafimaad allah nasiiyo inikana sidaas oo kale idin rajaynaa markii sanadku ugu kordho aqli baa kugu kordhaayo marka maskax baa kugu kordhayso wax cusub baa kugu kordhaayo wax cusub baad insha allah aan naga filataan insha allah hadduu ilaahay iraado ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad taame ha nasiiyo aad baa u mahadsantiin dhammaan asxaabtida qaaliga halkii uu ka yaal dhibaan ku qabaa ma nasiibi kartida leer light kan korkii ka shidana haddana i dhibaayo soo marka dhibaa jiro anna ma bajaclibo soo marka alxamdulilah aada u mahadsantiin asxaabtida qaaliga ah soo dhawaada gacmo furan kusoo dhawaada videogeena gudagelina maanta labada kareen oo noo saaran miiska waa shifanya iyo waxaa noo saaran super white labadaas kareem aan cabaar tabna ina wixii taladeena ama fikradeena ama aan idin la wadaago insha Allah aad u mahadsantihiin soo marka waa kala saareena waxaan ku bilaabeynaa shifanya shifanya sida u jeedan hadda laba xabba gacanta ku haya markay dadka ay u jeedaan ama kala garan karaan soo marka laba xabba gacanta ku haya hadda laba shifanyo shifanya waa shifanyadii hore een shifayn waa shifayada dambe shifayn markii do babul iyo blue iyo green wala soo sameeyay laakiin mid saxda original ka ah waa mid hore wax walba wixii horeeyay un baa sax ah iyadoo saas ay tahay een shifayadii horeysay ah haddana waxa laga soo saaray maxaal dhahaa la soo koobi gareeyay haddana markii la soo koobi gareeyay ah haddana waxa la sameeyay tii dambe cusbeed haddana lama dhaafin iyadana sidoo kaleeto laakiin shifanyadan hadda labadan xabbo aan gacanta ku haayo waa tii hore iyo tii dambe labadaba waa original halkan baniya iska leh laakiin kuwa la soo koobi gareeyay way ka duwan yihiin kuwan hadda aan gacanta ku haayo marka hadda mid waa mid hore midna waa mid dambe laakiin kambaniga waa isla kambanigii waa fanta soma kambani waa isla kambanigii qofka soo saaray waxa dhan detailska everything wax yar way casriyeeyeen laakiin waa originalkii labada shifanyo waa originalkii waa tii hore iyo tii dambe soo marka tii horena kuwa biyaleed tii dambena kuwa biyaleed kuwaas anima hayo soo marka kuwan baa hadda idin haya aan idin sheegaya soo marka asxaabtida qaaliga maxaa laga soo bedelay kambaniga markuu tii hore bedelay tii dambe muxuu ka bedelay tii hore waxay ahayd dadka qaleelka ah iyo dadka normalka way isla marsanaayeen shifanyada oo hore soo hadda shifanyada dambe dadka qaleelka iyo dadka saliidda islama marsan karaan hadda waa fahanteena umaleena hadda ma isla marsan karaan dadka normalka iyo dadka dryga hadda ma wado marsan karaan totally ma fahantee soo marka waa kaasa kaas kaasi wuxuu ahaa shifanyo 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 wixii kaloo faahfaahine insha allah dukaankii waa imaan kartaa su-aalaha aa qabto dhanna waad iweydiin kartaa waa free waxaa haddana haynaa subwayt
مرقة أجي دينا وفهمي سين بيني كل دوينهن سبب وايد كان يساقنه من نوع ميت كهرق من نوع ميت كدمبي من نوع ميت كهرق من نوع ميت كدمبي سوا فهنتين أملينا ساقو فهنتان من نوع ميت كهرق من نوع ميت كدمبي مرقة ما دام ميت كهرق هي ميت كدمبي حال شركة أسكوله لكن كي هرنا سيدي شفايو كل أكاد لين ولا سوكو بجري كي دمبنا ملا دافني ولا سوكو بجري سو أمريكا لكن كي هر كي دمبه أو سل شركة دي اسكو أهاين وافي عين وأنا أوريجينال واي لا بد بو وأوريجينال كي واي لكن كوب لسوكو بجري كواس واي كوب قلدن الله ربنا اسكي إلى لسان أوكي سو لا بدن أو أوريجينال كي إيه تي هر أرتوح جارة إملي تي هوري وحجارة إملي لكن مرة البابا وصل كم بني قل لي وعي أما دام مسوي بدلي تي دمبنه محمى لكن سيدي هوري وش قيني سي حد أم شقيني صو بحس وش قيني إن تي هوري راي هاد تن حدنه ويجي لحسن تسليد اللي هذا هاي سو مرك هذا قف الباب قف كيلو قط لجلا شلي ما مرسن كره هذا قف كلام مرسن كره so marka iidane waa muhiim inaan ka hadalno because dadka wixii ay mar walba ay rabaan inay ogaadaan waxa way wax walba cusub oo la keeno waxa laga soo bedelay waa original key waa okay way fiican tahay laakiin qofki shalay isticmaalay maanta ma isticmaali karo bana shalay qof oo qof kale isticmaalay maanta qof kale isticmaalo hada qofki shalay ma isticmaali karo maanta qof kale isticmaali karo سو ماركا تيم سوبر وايد وحايد اللي هي سوبر وايد كين و اوريجينال لابد بو اوريجينال لكن اسكي الالية لابد الدنبي معناه تنتي لغا سوكو بجري تنتي لغا سوكو بجري اسكي الالية لابد بو لكن لابد عن بو و اوريجينال كواي لابد عنه و اوريجينال كواي وحوال بو ماركا اوريجينال وايد اللي هايو باكتكا ايا بوكسكا waa wax la print gareen karo ama la design gareen karo oo kadibna la soo print gareen karo laakiin material ka gudaha ku jiro qofki iska laha umba uu asameysan karo marka qofka koobiga mar walba boxka buu koobi gareena caagu koobi gareena wax walba koobi gareena design ku koobi gareena wax walba markuu koobi gareeyo material ka gudaha ku jiro ma keenin karo because qof buu private u yahay marka saas waa muhiimada taasina ogaatiin waay anada shifayna mali super wedna mali shaqana kulli laakiin dadka keeno oo gado umbaan kamid ahay marka waxaan ku qasbanahay maadaama anaga aan gadno anaga waan ogaan karnaa wixii qaldan iyo wixii saxan laakiin dadka shacabka oo wax iibsanaaya ma wada ogaan karaan wixii qaldan iyo wixii saxan soo aniga dadka dunida joogo dhan anima wixii iibsadaa ma gobolada dad ay joogo muqdisho dad ay joogo adduunka dad ay joogo adduunka dibadda dad baa joogo iibsanaaya that is why marka dadka dhan halkaan iga daawadaan aan ugu soo gudbinayaa in fariintan soo marka wixii kala fariin iyo aad rabtaan insha Allah kareenka kala rabtaan inaan ka soo hadlane in ku soo qor commentiga insha Allah nagasti waxaan noo saaran laakiin cream kaleeto oo dadka aad iyo aad ugu wareereen su'aalo badan ka imaadeen ayaa noo saaran soo hadda labadaan u jeedin waa midna waa midka hore midna waa midki dambe waa idin kugu celina laakiin labadoodaba waa la soo koobi gareeyay kii horena isla markii la soo koobi gareeyay dadku way ku wareereen kii dambe markuu kambanigi badashto isiri bal maadaama lagu koobi gareeyay ka tag wax kale la imo haddana lama dhaafin haddana waa laga soo daba koobi gareeyay soo marka laakiin waa originalki waa hadda labadan gacanta ku haayo waa labada xabo oo originalki ahaa waa tii hore iyo tii dambe oo labadaba ay kambaniga ahaayeen laakiin tan hadda sidoo lagu helo way adag tahay anaga xataa way naga sii dhamaaneysaa tan umba hadda suuqa taalo tan hadda suuqa taalane originalkeed waxa ku ogaan kartaa materialka gudaha ku jiro ay ku kala duwan yihiin haddii aad rabtaan inaad materialka ogaataan video kale idin kaga soo sameyna comment igu gelo soo wada insha Allah waa idin tusaa de yani maxaan qabno yaani maxaan qabno yaa لكن فيديو لاي غري انا كيش سيكو اوغانا انا كيش سيكو اوغانا ان اعرفتو ماتيريال كغوده كجيره دي عربتنه في كومنت سوق وايدي سو غلينا اني وفانتينا املينا
سومركا هدي أكيد شيء فيديو لايك سبسكرايب شير كومنت قروض بدن أصحاب تعب كليت لو ذاك ما أنتني لا بد أذكرنا كهدليني هو أعرف توكله ويوسف مش مدرين كرتا كومنت تيجا كسو قريصة كومنت تيجا أكاسا ما أنت سبويت إشي فاي أنا صار المسك وحيد اللي قارين بد وحيد كذا ستة بعجنة الفردوس وحيد اللي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.